waxaa si nabada magaalada jigjiga ee xarunta gobolka faafan ku soo gaaray 64 qof oo ka mid ah qaxootiga ogaadeenaya ee ku noolaa xeryaha qaxootiga ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Dadka qaxootiga ah ee dalkooda dib ugu soo laabtay ayaa ka soo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Dirdhaba, halkaas oo ay hay'adda UNHCR kaga soo qaaday baabuurta loo yaqaano basaska. Qaar ka mid ah madaxda jooxo iyo kaadirka xisbiga ONLF ayaa qaxootiga ku soo dhaweeyey hoteelka Millennium oo ah goobta soo dhaweynta loogu talagalay, waxaana soo dhaweyn kadib hadalla kooban halka ka jeediyey madax ka tirsan xisbiga ONLF iyo xubno ka socday hay'adaha UNHCR iyo ARA. Or you can travel already today. I'm finishing actually. You can travel already today to your final destinations as necessary. Ama safar kiinni waad sii wadan kartaan isla maanta meeshaad u socoteen aad sii aadi kartaan hadaba. So on behalf of UNHCR, I would like to wish you best of luck in your home destination. So welcome home. And my ARA colleague will give the concluding remarks. Yeah, we're going to have a touch of the Malaso. በኛ በኩል በአራ በኩል ማለት ነው በስብሰሽ ጉዳይ እየዚ በኩል ፓስ ፐርሚት አዘጋጅተናል። ይሄም ደግሞ ምናልባት ከጂጂጋ ምትወጡ ወደ ቀብሪዳር ሌላ ቦታ ምትሄዱ ሰዎች ስለሚጠቅማችሁ ይሄን አዘጋጅተናል። ይሄን እንድትወስዱ ጋብዛለሁ። መልካም ጊዜ። አመሰግናለሁ። ብልኩኒ ወይ ኩሶ ደዋዳ አያን ለናይ መርላባት ኦድ ሙደ ደራት ከመቅነደን dadkii aad kala dhigroodeen aad kala lunteen walaalihiin ahaa ee laateen mar labaad inaad kulantaan oo farxad kulantaan anaguna aad baan nigu soo roon aad dulkiini hooyo. Sidoo kale waxaan nii diyaarinay war anaga xafiiska ka arahaan waraaqahan oo ah pass permit oo la yiraahdo waraaqaha lagu maray jidka waxaa ku sawiran xagga dambe fact sheet sawiradii caruurta iyo reerkii dhameystiran marka warqadan waxay naga caawinaysaa ilaa iyo dad socotaan qabridahar dhagax buur fiiq meelaad kartaysaan way naga caawinaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Boqol tareenkaygu aad buu sarreeyaa, waxaana filayaa dad lamid inay joogaan halka sida asxaabtan. Marka hore ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahadcelinayaa iyo hay'adaha samafalka oo noo ogolaaday ilaahay amarkiisa inaan si nabada ku nimaadno waddankeenni. UNHCR iyo ARA hawl fiican bay qabteen, si fiican bay u shaqeeyeen. Dadkeenni bay mataqaana ugu tagay Dirdhaba, way soo dhaweeyeen. Iyagana waxaa leelahay aad baad u mahadsantihiin. Siina wada deeqsinimada iyo dadaalkaas, maadaama uu dadkii soo kordhayo oo imanayo dadka yimidna waxaan leeyahay ku soo dhawaada dalkeenni oo nabada insha allah waynu guulaysanaynaa. በጣም ከልቢ ዛሬ በጣም ደስተኛ ነኝ። ያው ሀገራችን መመለሱ ከሰዎች ጋር መቀላቀል በጣም ደስተኛ ነን። ከዚህ ጋር መመዝገን የፈለኩት መጀመሪያ ዩኒሲያር አራ ሁለቱ እንዲሁም የሀገር ተወኪዮ የተቀመጡት እስክድራሩ የመጣችሁበት እስክጅ ረሱ በዚህ በጣም ሁለተኛ እንደገና ከልቢ እናመሰግናለን። ኡጉ ደበሲ ዋሓን ከዖድሰነያ ዩኒቲያሪ አራ inay dadkan monitoring ku sameeyaan, la socdaan for future meesha ay tagayaan, meesha ay ku qaxnoolanayaan, si ay dadka integration u dhexgalay dadka u dhexgalayaan. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin la socod, kobcin dhaqaale in loo sameeyo u baahan yihiin. Arrimahaasoo dhan waa muhiim inaad mataqaana aad ku sameysaan. ክትትልና ድጋፍ ከናንተ እንፈልጋለን። የት እንደምንደርስ የት እንደምንሄድ ምንድነው ኑራችን ትምህርታችን ጤናችን ይሄን ሁሉ ሲደረግ የነበራችሁ እንድትቀጠሉት ክትትልና ጠይቃለሁ። ዳትከን አኒገ ከሸክሲ አሃን waxaa la yiraahdaa magaca daahir. Dadkan aanan mas'uuliyadooda inta badan wakiilka ilaa xagaaya halkan mas'uuliyiin badanna way la joogaan. Marka wixii arrimahooda ah markasta sal xafiiska hore uu la socodsiinayo ogeydeen waad la socodsiinayaa. Waxaan codsan lahaa in
dhibaatooyin ay soo sheegtaan ama reportkan keenay jawaab mahsuul ah positive in la idin keelo aad baad maasantii marka hore soo dhawaadana dhulkiina ku soo dhawaanaysaa ruux gurigiisa lagu soo dhaweeyay ma jiro ruux gurigiisa saadad ku soo dhaweeyso ma gurigiina waa soo yaa joogtaan marka soo dhaweynta inaad naga maqnaayeen oo in salaamayno oo ku faraxsanahay inaad soo noqotaan weeyaan dhulkeenii oo wax badan iskamaalkiin bedel inta aad maqnaayeen waa laga yaabaa in tuulooyin cusub ay arki jiraan aragtaan laakiin horumar badan iyo isbeddel weyn oo kala ku arkaysan ma jiro waad la qabsan kartaan dabciga iyo wixigan waad garanaysaan laakiin waa in la idin kabo waxaan idin soo dhawaaday anagu oo lafnahay anaga dartana aad u qaxdeen soomaayn haddana dartana aad u soo noqon dawladda Itoobiyaan haddana soo celinin UNHCRna ma soo celin oona laf heshiiskeedan baa soo celiyey kolka horena dagaalkii oo laf halkankii ay gashay ayaa bixiyey marka dawladdii dad xun ka ahayd baad ka cararteen marka maanta laydin xidhi maayo layna dil maayo laydina caayi maayo waxaan ka codsaynaa UNHCR dad badan baa meesha naga jooga dadkaasi muddo badan bay ka maqnaayeen waddankooda inay la qabsadaan waddankii oo ay dhaqaale ku abuurtaan oo nolosha dhaqaale ay la qabsadaan kaalmay u baahan tahay intii la soo qaado in meel lagu tuurama qoladii hore meeshay tageen waan ka daba tagaynaa hadii aan ilaado dawladda Itoobiya iyo UNHCR waxaa laga rabaa dadka ilaa ay la soo simaan dadka levelkooda ee deegaanka ku nool nolosha la qabsadaan inaan laga hadhin kolkii hore waxay ku quudinayeen xeryo shee Soomaayeen dalal kale ay ku quudinayeen marka muddo ka gaaban bay u baahan yihiin kaalmo intay lugooda ku istaagayaan UNHCR waxaan ka codsanaynaa dawladda Itoobiyana waxay u baahan tahay dadka dib u dejin bay xaq u leeyihiin dawladda Itoobiya ka qaxeen military Itoobiya ka qaxeen siyaasadda Itoobiya ka qaxeen dib in loo dejiyo dawladda dhexe ay waajib ku tahay dawladda kilalka waajib ku tahay UNHCR iyo hay'adaha caalamka anagana sidoo kale inaan garab siino waajib ay nagu tahay